الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الرسول الله اللهم صل على محمد وعلى آله محمد ألكن شير ترايد بانا كو قبانا إنا شير كاي ترايد وحو دارن يهي لقال كي كان دعاي مقادة لهذا علي ساهد وحوية اسم موسيقى هبر يونس هورا شقاقة دقاقة قد حد دعاي علي ساهد مقادة لهذا كان دعاي dhimashada dhaawac buu lahaa waxa weeye waa balansiyo wana la dhex galay labada qoloba waxa loo diray mag maalin la aba loo diray daba ka eriya markii magtaas ay soo dhamaatay qolada habar yunus waxay qabsadeen muddo adigii la isku ogaa muddo aan ahayn 54 casha Soomaalidu waxay taada qufac ma xeela qufacu ma xeela qof haduu qufac baa la yiri kulli aan dhiftiisa ku saxdana wuxuun baa jira markii la qabsanayay muddada dambaba xeel iyo hawl baa la watay oo arin baadeed la watay arinkii la watay waxaan ballanku u ahaa inaan la sameynin deegaameyn dambe inaan la sameynin balli dambe inaan la sameynin barkad dambe inaan cid meel la dejinin sidaasaa la isku ogaa qolada habar yunis markiiba magaaladii cali saahid dagaalkii hore ka dhacay waxay ka sameeyeen deegaamin baan u sameeynaa bay yiraahdeen maanta maalintii ku afar ahayd markay ay oodeen magaalada agteeda halkii xorada xoolaha lagu waraabsanayay ayay oodeen markii la yiri ka daayana ciidan u diyaar ahaa oo baabuur wata ayay saacadkii casr soo geliyeen magaalada markii ay soo geliyeen magaalada rasaas baa ooda lagaga qaaday markii magaalada ooda rasaasta lagaga qaadayna magaaladu way qaxday wixii yaalayna waa la rartay wixii laalo wixii raashin iyo alaab iyo wax walba yaalay waa la rartay markii la rartay shalay waxaan maqlaayay subaxii dambe dagaal baa dhacay shalayna waxaan maqlaayay qoro meel farabadan oo meel tuban oo sidii yara jees jees ku jiro nabad iyo wax uga hadlaysa nabaddu waji bay leedahay nadaam bay leedahay tariiq loo maray leedahay ninkii dambiyada galay inuu sidaa u hadlo may ahayn waxay ahayd koo haddii boon la inoo dhigay kol haddaa xeerkii jabiseen kol haddaa wixii la isku ogaa jabiseen waxay ahayd inaad tidhaahdaan aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa wixii halkaa ka dhacay wixii halkaa ka dhacay aad baan u cambaaraynaynaa dadkii geystayna gacantaanu ku haynaa boonkii la inoo dhigayna gacantaanu ku haynaa dabadna halkaa ka bilowdaan nabadda laakiin sidii ruushka inaad tidhaahdaan soore waanu ka xunnahay arrinkaa dhacay soore waxaan la qabaa anigu salaadiintii hore hadalladu ay ku hadleen waxaan kaloo aan ka caddaynayaa nimankaas salaadiintii ka hadlay burco waxa laaliyay waxay ka sheekeeyeen ma garanayno waxay ka hadlayeen baabuur la dhacay iyo niman buur laga soo dejiyey taasina waxaan naga naqusaya maaha waxaan kaloo idiin sheegayaa nimankii laayay nimanka in la soo qabto oo gacantiina loo soo geliyo haddii kale wax allaaliya wax suuro gelaya ma jiraan intaan ogaada asalaamu calaykum raxiim wabihi nasciy calaa muuri dunyaa wadiin wasala allahu calaa sayidina wanabiyina maxamed ilaahay baa mahadleh mahadoo dhammi ilaahabay sugnaatay isugu keenkeenay halkan iyo caafimaad qab iyo nimcooyinka badan inagu galaday alxamdulilah rabbilcaalamiin intaa kadib waxaanu maanta halkan shirkan jaraa'id u qabanaynaa arrinkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka cali saahid arrinka halkaa ka dhacay halkaa dembi baa ka dhacay dembigaa ka dhacayna cid baa geysatay oo fulisay dembigaa waxaanu leenahay hadalka badan maayo anigu laba saddex qolo baan ka hadlayaa odayaashii shalay hadlay iyo salaadiintii hadashayna labad bay ku baaqeen labadaas weel inoo xidhnay meel baa wax inoo yaalleen meel fiican baa arin inoo yaallay irbadiidikaa ka dhaqaajiyo tushuushkan iyo arrinkii sida u saxaysaan waxay ila tahay ciddii dembigaa gashay oo aa keentaan oo dowladda gacanta ka soo gelisaan oo soo qabataan ayaa laydinka fadhiyaa marka wada hadal imanayaa oo markaa kaasaa lagu bogsanayaa laakiin iyagoo raggii maqan yahay ayaa baabuur la dhacay ka waranteen baabuurtii la soo celiyaa tidhaahdeen arrinka nimankaa dilka geysanay xil iska maydaa saarin
وحاولنا أن نقول حمينين سيدا حقيقة تاي لمن كي هلا كيانو مركز صوت هذا المعيا وحاولنا حي تكالي لمن كي بابور كدعي برعان برتن كيانا كيك حيست وحايا العيدا كي كتري بور تقع الباح عيدا كاسوحي إلى السيستم بانو سينا دولت بانو عريسنا way soo dhaadheen oo burcay gaari ka qaadeen kii waday sintir biyo dawladdu kamid ah hawl hore waxa uga dhacday Cali Saahid waa looga dagaal baa ka dhacay dibashu lahaa dhaawac abu lahaa wuxuu lahaa halti la gubay buu lahayd waxba la ila kala yiri waynu ku heshiinay waxba ilmu meel dhiganay midkeenba meel wixii loo diray ayuu doonay soo diyaar garaynay waanu keenay maxi daawici hantidii la kala gubay iyadoo diyaara ayuu yiri markii shalay hadlayay ayaan la ahayn anagu diyaar anagu diyaar ma nihin hadaanu nahay erka diyaar ma nihin ma nihin shalay afartan casho oo dambar dub u qaadanay waxaan ka taaganahay taa horo tii maanta haddana maanta inuu ayaan la yiraaho shirkeeni yuu burin ayaan loo shirki waxaad saartay gedeer ba saartay waad fogaysay haddii aad ka soo rogaysid markaan leh haddii aad ka soo rogaysid waxa weeyaan wixii halkaa ka dhacay shalay mid ag maray idu kuma jirin mid ag maray oo agtiisa wax ka yiri ma jirin ya maalin walbana teenniba dad kibri lagu dilay waa anagu taxsidayn mayno olanmayno sabariyay mayno wada olanmayno taxsidayn mayno waxaan ka taaganaytaa waxaan leeyahay suldaanayaallow waxaan leeyahay guddoomiyayaallow shalay ufto waxa aad tidhi waxaan u arkayay anigu tiiqtiiqsi ayaan u arkayay oo ay ila muuqatay maan raxiim bismillaahi raxmaan raxiim sidii salaadiinta hore ay soo sheegeen shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrinka Cali Saahid ka dhacay markii hore waxaan sahaa ciidankii buurta iyo kii banaankaba xukuumadda Soomaaliland ayay u cadhaysan yihiin iska daaya oo goormay xukuumaddii Soomaaliland noqotay Ciise Muuse reer miyiga iyo Cali Saahid xoolaha ku haysta taa waxaan u arkaa diyaarin bareera oo maaga Cali Saahid waa laga hadlay hawl bay loo socotay annaga magti diyaar bay naga ahayd iyo wixii aanu ku ballanay shirkina diyaar buu nagu ahaa wixii halkaa ku baxayeena jeebkaan ku haynaa nabad ma diidanin oo ma lihin nabad baanu diidnay waxaan leeyahay guddoomiye ayaan leh raggani dee waa raggii burca kula joogay ee hawsha kula qaatay ee nabadda kula qaatay dee nabaddii geedeer baad ku laashay dee adigaa yaqaan bal waxay kugu dhasho